bismillaahi araxmaani iraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka maanta ee telefishinka h b n waa axad lix iyo tobanka bisha julay sannadka laba kun labaatan iyosaddex oo ku beegan sideed iyo labaatanka bisha dulxaj sannadka kun afar boqolafartaniyo afar qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a imaaraadka carabta iyo hindiya ayaa qaaday tallaabo maraykanka uu ka carooday

dhowlotus <muchos> military oo jawaab u ah gantaalada kuuriyada waqooyi ay ridday xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa ciyaar yahan messi oo qalinka ku duugay heshiis laba sana ah oo uu ku biirayo kooxda miyaamiya ka dhisan waddanka maraykanka sheekada ugu dambaysana waxaan idinkugu haynaa holon oo u celisay qalab farshaxan ah iyo weliba dheman ay ka soo xadday dalka induneesiya so dhawaada daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa imaaraadka carabta iyo hindiye ayaa kala saxiixday heshiis cusub kaasi oo ku aadan in shidaalka hindiye ay ka iibsato imaaraadka carabta ay ku iibsato lacagteeda <laughs> rubiyga halka markii hore lacagta ay ku bixin jirtay lacagta dolarka waa tallaabo <dragging> kale oo ka macno ah <sympath> dagaalka doolar diidka ah ee dunida imika ka aloosan tan waxay ka dambaysay kadib markii dalka imaaraadka carabta booqasho oo ku tegey raiisal wasaaraha waddanka hindiya nerdara modi kaasi oo kaliga ku duugay heshiis dhanka maalgelinta iyo iskaashiga ah oo dhex mari doona hindiya iyo imaaraadka carabta heshiiskan ayaa sidoo kale waxa u dhigaya fududaynta lacagaha iyo in labada waddan ay yeeshaan iskaashiga xagga dhaqaalaha ah taasi oo ka macno ah in hindiya shidaalka ay ka iibsato imaaraatka carabta ay ku iibsanayso lacagta rubiiga ah ee waddanka hindiya halka markii hore hindiya ay wax ku iibsan jirtay lacagta doolarka xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan ayaa sanadkii waxa lagu qadaray inuu ku kacayay sideetan iyo afar dibic shan bilyan oo doolar talaabadan ayaa lagu macneeyey in aysan washington ku farxi doonin waxaana l leeyahay wa calaamad kale oo muujinaysa dagaalka dolar diedka ah ee dunida iminka ka aloosan madaxweynaha waddanka ruushka valadimir butin ayaa maanta sheegay in hubka nuuca bambaanooyinka firnaha ee maraykanka uu siiyey ukrayn ay u qaadanayaan dembi waraysi uu siiyey telefishin fadhigiii si uu yahay dalka ruushka ayaa vladimir butin waxa uu sheegay in talaabadaasi ay tahay mid gardara ah isagoo tilmaamay in talaaba caynkaasi ah iyaguna ay qaadi doonaan isagoo la hadlaya telefishinka russia o ayaa waxa uu sheegay butin in tani ay tahay talabo kale oo muujinaysa ficilada gardarada ah ee washington wuxuu sheegay in ruushka uu haysto bambaanooyinka firda islamarkaasna uu hadda kadib isticmaali doono butin ayaa beeniyey inay hubkan horay u isticmaaleen lakiin waxa uu sheegay in bacdamaa washington haatan ay si bareerah u sheegtay in hubkaasi ay siisay kiyev xukumadda mosco markaasi ay tahay talabada u taallaah inay isticmaasho hubkaasi isla wararka waddanka ukraine mas-uuliyiinka ka tirsan xukuumadaha bolon iyo ukraine ayaa xaqiijiyey in ciidamada calooshadoshaqaystayaasha ee wagner ay iminka ku sugan yihiin waddanka beloruus afayeenka hay-adda u qaabilsan dalka ukrain dhanka xuduudaha andrea dimashenko ayaa fariin oo soo dhigay bartiisa telegramka waxa uu ku sheegay inay xaqiijin karaan ciidamadan inay ku sugan yihiin dalka belaruus isla markaasna dhadhaqaaqooda ay la socon doonaan bacdima waddanka belaruus oo xuduud dhow la leeyahay dalka ukrain geestiisa ku-xigeenka wasiirka arrimaha bulshada iyo iskaashiga ee dalka boland stanlowzerin ayaasina waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda warsow ay og tahay in ciidamada wagner ay ku sugan yihiin dalka belaruuse islamarkaasna a isha ku hayn doonaan dhadhaqaaqooda xukuumadda boland ayaa xadka ay la wadaagtoy belaruus waxay geysay ciidamo aad u fara badan si ay ula socdaan dhadhaqaaqa ciidamada wagner ee imika u soo guuray dalka belaruuse dhinaca kalena duqaymo culus ayaa lagu soo warramayaa inay iswaydaarsanayaan ciidamada yukrain iyo kuwa ruushka saraakiil ka tirsan milatariga ruushka ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerara xagga cirka ah oo ukraina kusoo qaaday jasiiradda krimeya oo ruushkayukrain ka qabsaday dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan xukumadda kiyef ayaa waxa ay sheegeen in ruushka duqaymo cusub oo uu geystay ay ku dhinteen dad shacabah islamarkaasna khasaare kale oo ba'an u ka dhashay duqiymihi ugu dambeeyey ee ruushka u ka geystay waddanka yukrayn ciidamada maraykanka kuuriyada koonfureed iyo jaban ayaa samaynaya maanta dhowlotus milatiri oo la sheegay inuu jawaab u yahay gantaalka dhowaan ay riday xukumada kuuriyada wqooyi dholatuskan militri ayaa waxa sameynaya ciidamada badda ee saddexdan wadan waxaana la sheegay inay jawaab u tahay hanjabaad ka imaanaysa bionyang kadib markii arbacadii ay riday gantaal nooca blstikada ee qaaradaha iskaga kala gudba oo lagu magacaabo icb m kaasi oo ku dhacay badda jabaan mas-uuliyiin ka tirsanadadan ayaa waa ay sheegeen in tani ay tahay kahortaga iyo la socoshada katarta ka imaan karta kuuriyada waqooyi oo gantaalki ugu dambeeyey oo lagu magacaabo howsang uu dul maray dalka jabaan muddo saacadana hawada uu ku jiray kadibna u ku qarxay badda bariga waaala sheegay tan ina noqonayso sidoo kale digniin loo dirayo xukumadda biongyang oo ku aadan inaan gacmaha laga laaban doonin talaabo kasta oo loo arka gardaro oo ay ku kacdoradawoyi aatdadasoodhaafay waxay ku celcelinaysaa hanjabaad kalenah maraykanka kadib markii ay sheegtay in diyaaradaha sirdoonka ee maraykanku ay dul mareen hawada caalamiga ah ee kuuriyada waqooyi ay u taqaan dulkeeda marana iyo kuuriyada koonfured ayaa si kulal u cambaareeyey gantaalkan ay riday kuuriyada wqooyi maraykanka ayaa la sheegay inuu udiray gacanka kuriya markab nuuca gujiska ah oo nucleyaerka xambaara aana marki ugu horsadi oo maraykanka halkaasi uu u diro markaba caynkaasiya mas-uuliin ka socda ciidamada waddanka suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen magaalada jidda ee dalka sacuudiga si dib loogu bilaabo wadahadallada ay la leeyihiin xogaga kacdoonka wadah ee rs f ee ka soo horjeeda ciidamada suudaan dagaalkii qarxay shan iyo tobankii bishii abriil ayaa dalka suudaan waxaa u ogeliyey xaalad halisa waxaana dhawr jeer burburay wadaxaajood lagu doonayey in colaadda lagu joojiyo qaramada midoobe ayaa sheegaysa in toddoba boqol oo kun oo qof ay ka barakaceen guryahoodii saddex kun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaalka ka aloosan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waddanka suudaan ilaa iyo lix kun oo qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen colaadda laakiin waxaa jira tirooyin intaasi ka badan oo ka soo baxaya dhinacyo kala duwan oo sheegaya khasaaraha dhimashadiiyo dhaawucuba intaas inuu ka badan yahay dhinaca kale wararkii ugu dambeeya dagaalka waddanka suudaan uguyaran afar qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen afar kalena ay ku dhaawacmeen duqayn diyaaradaha ciidanka r s f ay ka geysteen magaalada mudurmaan sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee dalka suudaan duqayntan ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha droniska ee rs f ay geysteen lagu bartilmaamaystay dad shacab ah rs f arrintan kama aanay hadlin xalada waddanka suudaan ayaa maalima maalinta ka dambeyse ka sii daraysa wada hadallada la doonaya haatan in dib loo bilaabo ayaan u muuqan kuwa guuraysan kara manajer wax wara oo ka soo baxay maraykanka iyo sacuudiga oo garhayin ka ahaa wadahadalladii nabadeed ee ka socday dalka sacuudiga tallaabadan ciidamada suudaan mas-uuliyinta ka socda ay ku tageen dalka sacuudiga ayaa ku soo aadaysa iyadoo khamiistii masar oo aad xulafo ula ah jeneral alburhan oo dagaalka kula jira rsf inuu qaaday tallaabo kale oo uu doonayo in lagu soo afmeero dagaalka ka aloosan waddanka suudaan madaxweynaha waddanka masar ayaa dalkiisa ku martageliyey waddamadahogaamiyaasha waddammada xuduudda laleh dalka suudaan imminkana xubintii cayaaraha ee barnaamijka ciddiga reer argentiine ee ku guulaystay koobka adduunka ee ugu dambeeyey linenamesy ayaa si rasmiya loo soo bandhigay ka dib markii uu ku biiray kooxda miyaamia ka dhisan waddanka maraykanka heshiis laba sana ah ayuu kula joogi doonaa laacigkan toddobada la mar ku guulaystay abaalmarinta balandaorka kooxda ka dhisan horyaalka mls ee waddanka maraykana ka. jirkan ayaa joogi doonaa miyami ilaa iyo sanadka messi oo ka hadlayey kubiirista oo ku biiray miyaami ayaa waxa uu sheegay inu inuu ku faraxsan yahay in uu bilaabo talaabo kale oo ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed

mas-uuliyiinta waddanka indoneisiya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loo soo celiyo qalabkan oo u ka mid yahay damon kaliya kaasi oo la sheegay in muddo ah uu ka maqnaa wadanka indunesiya indunesiya ayaa dalbanaysa in qalabkaas dib loogu soo celiyo kuwaasi oo la sheegay inay qaateen gumaystayaashii netherland xiliga ay ka talinayeen wadankaasi hilmar varid oo ah agaasimaha dhanka dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka ee dalka indonesiya ayaa wxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in qalabkan demanka u ka mid yahay iyo weliba farshaxanka kale ee kaaliga ah ee qadiimigaah dib loogu soo celiyo ayna tahay taariikh muhiimah oo waddankooda uu leeyahay intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee televishonka h b n waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka nabadgelyo hayaay hayay hayaay waa imara lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad lactury homs limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara lactury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homes limited halkudhigga imaral luctury homes limited, limited. waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafada baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أديك استسيد جوبه العبادة ذا مسجد قادة الضباب قل وقف تيم أما جوبه هتشرديسكا أورجيو يدوم ركلا الصوعان اسمه وح كلا ولي يا كورنتو جارا باركن كجوارضة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا إس سي سي تي في قل لك اسمه يا شو حيك كوبي هين لبقل يا فدي سدح قل يا فدي أفر قل يا فدي أما شن قل يا فدي جوري كستان وح ولي هاي قل كشقالها جوريها وحنا ديسيا شركة تركيا اسمه وح ولي هاي مدارس جوابها الدباشة أوريجي يدوم روك صوعان، صو عن سوبر ماركت فرماسي كل عياران أمبلاس أما دكتور حال لها دق دقه هفك العقب حنتو وهب سهلا وحنا هذا برنامج كا سجاشن كمال موت صدنا <سؤال> كبيشة سبتمبر إلا ما قاب هويجو ومهمة هانتيالو كاسيو وحقيمة ديميس كلا بر أتجرجا دون تكويب سنة يسو صدق كلا واحد شرط فرصة كلا أو تهاي أفر أو بلاد الصارة وحيف فانو دري واحد كلا تا تاتر الله إمارة لكسر هوميس ليميتد حفيز لا لنانا رول هيلينغام نيروبي كينيا كلا هري تلفون شاشة